wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida oo ku soo gudbinoo warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degel kasta. Xogteennani waxaad ku dhagaysan doontaan warbixin magweyn sida Mareykanka uga dambeeyey inuu dhaco dagaalka Ukraine kadib markii uu arkay in tiirarkiisa dunida ay sii gabaabsi yihiin. Maxay tahay danta ugu jirta Mareykanka dagaalka Ukraine iyo Ruushka inuu sii socdo? Waase goorma xilliga la filayo inay soo gabagabowdo? Sida ugu dhaqsaha badan katalinta ee Mareykanka saameynta dunida iyo xoga kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Markii uu bilowday duulaanka military ee Ruushka ee Ukraine maalmo ayaa dheer 100 maalmood 4-20 February kaa uu ilaahda sababay dhimashada in ka badan 46,000 oo qof, in ka badan 2,200 oo dhisma ah ayaa burburay, khasaare hantiyadeed oo ka badan 600 bilyan oo dollar, barakaca qiyaastii 14 milyan oo qof, 3 meelood meel dadka ku noolaa dalka Ukraine dagaalka ka hor oo ahaa 44 milyan. Dunidu waxay si dhow ula socotaa xogta dagaalka ee maalinlaha ah. Waa dagaal Mareykanku u adeegsanayay xakamayntiisa ee sarreynta, dagaal aan bilaaban doonin kuna dhammaanayn dhowr bilood, sanad ama 2 sano, laakiin uu sii socon doonaa dhowr sano ilaa Mareykanku uu gaadhayo ujeedkiisa. Hagaag ma awoodaa Mareykanku inuu gaadho ujeedka, mise arrimuhu way khaldami doonaan oo xisaabtooda ayaa dhaafsiisan? Sida dunidu ugu sii sibiraraxanayso bohol burburkii midowgii Soofiyeed kadib, Mareykanku wuxuu noqday cidhifka keliya ee dunida, waxaana walaac ugu weyn uu noqday sidii dunida u hoggaamin lahaa, sida gacanta ugu hayn lahaa, sida loo heli karo sarreynta buuxda, loogana hortagi karo tartamayaasha kale ee higsanaya tiirkan inay gaadhaan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa khudbad ka horjeediyey golaha loo dhan yahay ee qarbada midoobe bishii Sebtembar eena dhaaftay. Wuxuu ka sheegay tiirka siyaasadda maamulkiisa uu ku salaysnaan doono arrimaha caalamiga ah, qayb ahaanna aan lagu socon karin qaabka hadda wax u socdaan, waxaana ugu weyn in la galo qorshe in la beddelo dunida si diblomaasiyadeed, si loo xakameeyo khilaafka dabada dheeraaday oo laga gudbo dhibaatooyinka caqabada noqon kara qorshaha. Marka lagu daro maalgashiga tiknoolajiyada sarreynta militariga si loo xaqiijiyo awoodda ciidan ee uu leeyahay faragelinta marka loo baahdo, isagoo ka duulaya tiirkani, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden wuxuu yidhi inta aan sii wadi lahayn dagaalka lagula jiro dagaaladii hore, waxaan diiradda saaraynaa caqabadaha faraha u ah mustaqbalkeenna iyo wadajirkeenna, waxaan u huraynaa khayraadkeenna si loo soo afjaro masiibada COVID-19, wax ka qabashada xiisadaha cimilada dunida iyo maaraynta isbedelada dhaqdhaqaaqa awoodaha caalamiga ah, iyo xakamaynta shuruucda waddooyinka ee arrimaha muhiimka ah sida ganacsiga internetka, tiknoolajiyada soo ifbaxday, iyo ka hortagga khataraha argagixisada. Madaxweynaha Mareykanka Biden ayaa ku dhawaaqay bilowga xilli diblomaasiyadeed isagoo leh, waxaa jira xaqiiqo aasaasi ah qarniga 20-aad, mid kasta oo ka mid ah waddamadeenna haddaynu nahay bulsho caalami ah, taasi waa in guusheeda ay ku xidhan tahay guusha kuwa kale, waynaan si qoto dheer aan u wadaagnaa adduunka si aan u sugno mustaqbalkeenna, waynaan la shaqaynaa asxaabta kale. Amnigeenna, barwaaqadeenna iyo xorriyaddeenna waa kuwa isku xidhan oo horey aan u aragnay, marka waynaan ka wada shaqaynaa si aan horey loo arag, ayuu yidhi khudbaddiisa Biden. Khudbadda Biden uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee qarabada midoobe waxaa rajo ee u abuurtay wadamada caalamka in dagaalada iyo colaadaha la soo afjari doono qaar badan oo ka mid a. Haddaba muxuu Biden u dhabarka ugu jeediyey ballanqaadyadani oo uu wajahayaa xiisadda Ruushka iyo Ukraine? Muxuu si degdeg ah uga tanaasulay ballanqaadka? Muxuu uga daalay diblomaasiyadda? Maxaa keenay in Mareykanku uu kordhiyo halkudhigiisii hore una abaabulo xulufadiisa iyo saaxiibadiisa oo madaxweynaha Ruushka Putin ku riixo in Mareykanka uu jilba joogsado oo u hoggaansamo talabaadka Mareykanka?
isaga aan tixgelin talabaadka iyo danaha ruushka waa maxay sababta uu la saftay Biden doorashada dagaalka inkastoo uu awood u leeyahay inuu ka fogaado hadalkii Biden uu jeediyay madaxda caalamka iyo golaha loo dhan yahay ee qarabada midoobay ma ahayd nooc been iyo khiyaano ah bilowga dagaalka waxaa muuqatay in go'aanka Mareykanku u ahaa dagaal ka hor midka ruushka Mareykanku wuxuu ahaa kii u diyaar garoobay dagaalka kuna degdegay taageerada Ukrain sida uu xoojin lahaa difaaca dagaalka lix bilood ka hor bilowgii weerarka ruushka sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda difaaca ee Mareykanka Mareykanku wuxuu ka hortegi karay dagaalkaasi mana dhicin Mareykanku wuxuu ku adkaystay talabaad aan macquul ahayn oo uga yimi ruushka oo ku qasbaya inuu doorto dagaal Mareykanku si saxa uma garanayo in dagaalkani uusan ahayn dagaal maalmo iyo bil ah oo Ukrain ku bixin doona qiimo culusi oo aysan waxba ka guran doonin marka laga tago dhimasho iyo burbur si kale haddii loo dhigo dagaalka Ukrain ayaa noqon karay go'aan dagaal oo Mareykanka ah ama joojin dagaal oo Mareykanka ah su-aasha asaasiga ee halkani ka soo baxday ayaa ah Mareykanku muxuu ugu baahan yahay dagaalkani istaraatiijiyadda difaaca Mareykanka faa'iidada tartanka Mareykanku uu leeyahay dowladda ayaa sii yaraanaya waxay wajahaysaa jahwareer caalami ah oo sii kordhaya oo lagu garto hoos u dhaca nidaam caalami ah iyo abuurista jawi adag oo qallafsan oo ka duwan sidii hore walwalka Mareykanka ee hadda haysta ma aha dhibaato ku timi dal xulufa la'a ama sidoo kale dhibaato argagixiso walwalka koowaad waa amniga qaranka ee Mareykanka waxaa meesha ka baxay tiirka bari taa oo keentay in Mareykanku uu noqdo hoggaaminta dunida kadib markii tartan adag uu kula jiray midowgii Soofiyeed mararka qaarna aad u kululaa mararka qaarkoodna aad u qaboobaa walwalka ugu weyn wuxuu noqday sida loo hoggaaminayo adduunka sida ku cad halkudhigyada ah ilaalinta dadka Mareykanka difaaca danaha Mareykanka iyo xulufadiisa iyo la hawlgalayaasheeda fidinta dimuqraadiyadda la dagaalanka argagixisada macangaga ah iyo horumarinta sinaanta iyo xuquuqda insaanka Mareykanku waxaa keligii ula dagaalamay xulufadiisii dhowr dagaal 10 sano kadib burburkii midowgii Soofiyeed waxay taageertay Mareykanku colaado badani si loo dheereeyo iyada awood u leh in keligeed ay joojiso si uu si ahaado hoggaankiisa dunida Mareykanku wuxuu ku qasbanaaday in uu dagaalo istaraatiijiyadeed oo ba'anay uu ku qaado tartamayaasha kale si loo hubiyo ku xidhka adduunka hal nidaam istaraatiijiyadda difaaca qaranka ee Mareykanka 2018 ayaa si cad u sheegtay dagaalka Mareykanku uu ku jiro isagoo sheegay maanta waxaan ka soo baxaynaa xil istaraatiijiyadeed annaga ogaanayna in faa'iidada tartanka militarigeenna uu sii yaraanayo amnigeennu wuu adag yahay wuuna kacsan yahay deegaan kasta oo dunida ah tartanka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya dowladaha maaha argagixisada waa walwalka koowaad ee amniga qaranka Mareykanka ee hadda dhanka kale istaraatiijiyadda difaaca qaranka ee Mareykanka ee sanadkan 2022 ee lasoo saaray dabeyqadii bishii Maarso ilaa hadda si ka duwan halkudhigii ee 2018 waxaa lagu qeexay hordhacooda la daabacay oo ka kooban mudnaanta ay leedahay oo soo socota difaaca dalka joojinta weerarada istaraatiijiyadeed ee ka dhanka Mareykanka xulufadiisa iyo hawlgalayaashiisa iska ilaalinta gardarrada isagoo isu diyaarinaya inuu ku guuleysto isku dhaca marka loo baahdo qaar ka mid ah khubarada militariga ee Mareykanka ayaa qiray in hadda Mareykanku uusan ahayn sida uu ahaa 10 sano ka hor hadda dagaalka Ukrain ma aha dagaal ka socda meel 10,000 oo kilomitir u jira Mareykanka bal wuxuu ka socdaa wadaaga ee Mareykanka qaar ka mid ah sirdoonka Mareykanka ayaa ka digay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uusan ka fiirsan talaabooyinkiisa ee uu ku taageerayay Ukrain oo ka baxay wadiiqada ee diblomaasiyadeed Avril Haine oo agaasimaha sirdoonka qaranka ee Mareykanka ayaa uga digtay guddiga hubka ee sanadka dhowaan in aan arki karno dhowr bilood ee soo socda
laga yaabaa isbeddelo waaweyn iyo khilaaf u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka oo toos ah waxay qaadan kartaa hab aan la saadaalin karin oo suurtagal ah ee tiri iyadoo sii kordhisay suurtagalnimada in Ruushka uu isticmaali karo hubka nukliyeerka Avril Haine oo agaasimaha sirdoonka qaranka ee Mareykanka ayaa sheegtay tani waa qarasho aan caadi ahayn iyo khatar halis ah Avril Haine ayaa sheegtay weli kuma jiro danta Mareykanku in dagaal dhan walba ah uu la galo Ruushka xitaa haddii nabadda laga wada hadlayo ay u baahan karto Ukraine waxayna hadafkii iyo istaraatiijiyaddii Mareykanka ee dagaalkani ay noqdeen kuwa adag in la kala garto maadaama cabirka howlgalku uu u muuqdo mid isbedelay Mareykanku tusaale ahaan bay isku dayayaa in gacan uu ka geysto soo afjaridda khilaafkani Mareykanku ma wuxuu damacsan yahay in mise Putin uu kula xisaabtamo dambiyada dagaal mise hadafku waa in la isku dayo in laga fogaado dagaal ballaadhani haddii sidani dambe ay tahay sidee ayaa looga qayb qaadan karaa iyadoo la bixinayo sirdoonka Mareykanka si loo dilo saraakiisha Ruushka oo loo quusiyo mid ka mid ah maraakiibtooda haddii su'aalahani aysan kala caddayn aqalka caadi wuxuu qayb ka qaadanayaa khataraha sidoo kale waxaa khatar ay gelinaysaa nabadda iyo amniga mustaqbalka fog ee qaaradda Yurub Sicid Bararka ayaa ah arrinta ugu weyn ee codbixiyaasha Mareykanka marka loo eego Ukraine carqaladaynta suuqyada ee cuntada iyo tamarta dunidu waxay u baahan tahay inay sii korodho waqti xaadirkani ayaa ah mid jahwareersan siyaasadda Mareykanka waxaa laga yaabaa in Biden kiiskani uu ku samayn doono taageerada codbixiyaasha Mareykanka marka la gaaro bisha November taageerada Mareykanka ee Ukraine waxaa laga yaabaa inay ka dhigan tahay taageerada qiyamka dimuqraadiga ah iyo xuquuqda wadamada inay iska difaacaan kartarada halka nabadda iyo ammaanka dunidu ay yihiin kuwa ku habboon natiijadani dagaalka ee Mareykanka.